qiso waxaa sugnaatay, waxaa la yidhi laba gabdhood baydullaahi iska dari baa soo guurinaya qisadaas. Wuxuu leeyahay wiil baa wuxuu gabar bu guursaday, markaasuu hooyadiina isgarab dejiyey, soddohdiina wuu isgarab dejiyey. Gabdhaha dhibka haysto hooyadeedna hoostay gashan, soddohdeedna way fiijin. Cadaalad miya? Wiilkan asaga waxaa la arkaa inuu tii ku waafaqo, ee waxay ahayd labada maamaba aan ixtiraamno, labadii hooyo labada dhinac iska kala dejiyey. Maalinta dambe gabadhi waxay tidhi, waa qiso mashhuur oo la yaqaan, gabadhi waxay tidhi ani hooyada maba arki kari, idhaafi, ani hooyadaa islama noolaan karno, iga rar. Caqli muun keenin oo muu dhihin adigana hooyadaa waan rari. Intaan bahayda moogta, haddii hooyada la raro adna hooyadaa waan rari bay ahayd. Muun samaynina waayahay salaadi waaga, hadduu ii baryo geedi baan cagta ka gelin buuri. Gabdhaha waa loo dhagan nugul yahay, dhallinyarada da'dana waad arteen si ay ugu dhagan nugul yihiin. Waagay markuu baryay buu hooyadii geedi hoosta ka geliyay, suu u waday yaa duur cidda ah oo oomana ah oo bahgooye ah buu ku tuuray. Waa qiso jirta, bal arrintaa ogaada aada u dhuuxa. Wallaahi qof walbo iimaan leh inuu ka xanuunsan, waa hooyadii dhashay ee soo korisay. Qof walbo iimaan leh oo muslim ah oo damiir leh uu ka xanuunsan. Wuu iskaga soo noqday, habeenkii baa la iska seexday. Waagu markuu baryay waxay tidhi, duqdi kulley aminkan ma noole, waa lagu kala baxaye, bal soo fiiri ninkan asaga la gedgedaysanayo awe damiirkiisa aw. Waa kacay, bal wuxuu yihi hooyadaad ka wardoonti. Maamadi markuu gabalka u dhacay, yaa xalay wax alla wixii cidood ahayd duurka ku noolada dhan baa soo sawday, soo qayliyay waraabihii libaaxii ila meeshu waa meel duur cidla wax jooga ma laha. Markaasaa waxaa lii waa lala hadlo, waxaa la yidhi maxaad u malaynaysaa waxan, waxaan soo sawdaynaya soo qaylinayo maxaad u malaynaysaa? Waxay tidhi waxaan u malayn xoolo ilaahay igu talagalay inuu yahay, ilan malaha rabbiga aad ka malaysanayso un baa leer. Mar walbaba ilaahay mala fiican baa laga malaystaa, mala xun mar kastaba ilaahay ka malaysani. Waxaa la yidhi ilaahay wuxuu uga dhigay geel iyo lo iyo ari, wax walba ilaahay waa ahaysiin karaa. Hadduu wiilkii waagii u baryay wuxuu yihi maamadii kolley waa lagu kala baxay, aad bal soo fiirisid maydkeedii. Wuxuu u imaaday maamadii xoolo meelay kala dhigtabala, dadkana xoolaha waa lagu jecel. Adduunka qofka ugu ra'yi xun ugu liita, haddii ilaahay xoolo siiyo ummadoo dhan baa iskaga tawasuli, iska daba istaagi. Ninkii xoolihii markuu arkayba duqdi waxaa ka galay hawa. Maamadi waaba taajiradba, waa isa soo laabo gabadhii mu madaxuu yihi hooyada way naga raysatay, xoolo meelay kala dhigtay bala adahay. Hunguri waa la jecelay soo ma? Nin walba hunguri waa jecel. Waxay tiri aniga hooyaday rar, saaka hooyaday rar, say xoolo u soo hesho geedi hoosta ka geli duur cidla, meeshii meel u qaabilkeeda aadi. Ila xoolo waa la jecel yahay moogta? Maamadi baa geedi hoosta laga geliyey, ila meesha xoolaha lagu sheegay biile moogta? Meel kale oo duur aho uu yiri waa meesha ugu waraaba badan, ilaa xoolaha u bataan, xoolaha u bataan, halkii dhurwaa wuxuu isku bedelay neef geel. Meeshii buu aadiyey, halkii intuu ku tuuray iskaga imaaday. Gabadhu waxay leedahay maanta inigana ilbiriqsaa ku taajiraysaa. Gabalkii markuu dhacay, yaa wixii waraaba ahaa ama libaax ahaa ama dhurwaa ahaa waa soo qayliyey. Maamada waxay leedahay bal ka waran, wallaahi waxay tiri caawa habeenkii adduun iigu dambaysay, caawa habeenkii adduun iigu dambaysay, waxaan waa wixii cuni lahaa. Sida malaha ilaahay lagu kala dhow yahay, fiiri lugbal baa lagu qaatay, waa la cunay. Xumaan weliga ha samayna sheekhow, war weliga adi xumaan ha samayn, war weliga adi dulmi ha gelin. Waagu markuu baryay gabadhu waxay tidhi waagay sugi laal, orod hooyada u tag, intay xoolaha haysatana iisu ogow. Faraskiisu soo qaatay, waa soo kacay. Maamada wuxuu maa diriceeda geedaha la saaray. Meesha maxaa ka dhacay arkaysaa? War nin walow hooyada si ciyaar ciyaara ha ugu xadgudbin, nin walow hooyada si ciyaar ciyaara ha ugu xadgudbin. Hooyaday rar maxayd, anigana hooyada aan haysto. Qofka waxaa yeelaya isagase intee u socdaa, aakhira rajo kama qaba miya? Waa waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay, waxyaalaha la yaab kale ayay ka mid tahay.
waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah waalidkooda inay u baari sameeyaan waddadii loogu talagalayna inay ugu baari sameeyaan.